al-shabaab oo gudoomiyihii deegaanka goob guduud iyo taliyihii saligiisa ku dilay qaraxyo ay ku xireen maydadka askar ay ku dileen weerar ay saaka ku qaadeen deegaankaasi. Dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in weerarkii saaka ka dhacay deegaanka goob guduud lagu dilay dagaalamayaal badan oo al-shabaab ah. Maydadka shabaabkii weeraray hoteelka Ilid oo wali yaala gudaha hoteelka iyo milkiilaha hoteelkaasi xilibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka hadlay sida uu dhacay weerarkaasi. Shirkadu samareeb saddex oo galinka dambe ee maanta iyo caawa la filaya inuu ka furmo magaaladaasi iyadoo wali ay diidan yihiin ka qaybgalkiisa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland. Howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya oo la ogaaday in ay qayb weyn ka yihiin shirkado qandaraasalayaal ah oo duqeymo ka fuliyo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taiwan oo xafiis diblomaasiyadeed maanta ka furatay magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo mar kale lagu eedeeyay in ay ka gaabiyeen dhismaha wadooyinka burbursan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra'iisul wasaaraha Japan oo la dhigay isbitaal ku yaala gudaha dalkaasi. Iyo shacabka gobolka Kashmir oo muddo sanad ah kadib helaya adeega internetka. Al-Shabaab ayaa gudoomiyihii deegaanka goof gaduud iyo taliyihiisii saldhigaasi ku dilay qaraxyo ay ku xireen meedadka askar ay ku dileen weerar ay saaka ku qaadeen deegaanka goof gaduud. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkii saaka ka dhacay deegaanka goof gaduud lagu dilay dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah. Cali Ibrahim Cabdullaahi ayaa faahfaahinaya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka goof guduud Buure oo qiyaastii 30 km u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayi. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab waxa ay la beegsadeen saliga ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa koonfur galbeed ay ku leeyihiin deegaanka goof guduud Buure, waxaana halkaasi kadib ka dhacay dagaal toos oo u dhexeeyay labada dhinac. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarka ku bilowday qaraxa kadib ay u soo rogashay inay gacanta ku dhigaan saliga ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanka goof guduud Buure ee gobolka Baay, isla markaana halkaas ay askar badan ay ku dilaan sida ay keen u sheegeen dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ay keen ka helayso deegaanka goof guduud Buure ayaa sheegaya in taliyihii saliga booliska deegaanka goof guduud Buure ee gobolka Baay, Xasan Isxaaq Xasan Baka, gudoomiyihii deegaankaasi Isxaaq Cali, iyo ilaaladoodu ay ku dhinteen qarax miino oo Al-Shabaab ay ugu dhex qariyeen meydadka askartii lagu dilay qaraxii ugu horreeyay iyo weerarkii tooska ahaa ee ka dhacay deegaanka goof guduud Buure ee gobolka Baay. Taliska ciidamada xoogga dalka oo ka hadlay weerarkii ka dhacay deegaanka goof guduud Buure ee gobolka Baayi ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamada militariga Soomaaliya iska caabiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka goof guduud Buure. Taliska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkii ka dhacay deegaanka goof guduud Buure ee gobolka Baayi lagu dilay ilaa 17 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan kooxdooda ay dagaal kula wareegeen deegaanka goof guduud Buure ee gobolka Baayi. Xaaladda deegaanka goof guduud Buure ee gobolka Baayi ayaa haatana mid degan, balse waxaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baayi. Maydadka shabaabkii weeraray hoteelka Ilid ayaa wali yaala gudaha hoteelkaas iyadoo milkiilaha hoteelkaas xilibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur uu ka hadlay sida uu dhacay weerarkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiray warkan. Iyadoo galabnimadii shalay weerar ku bilowday qaraxyo iyo mid toos ah ay ku qaadeen koox ka tirsanaa Al-Shabaab hoteelka Ilid ee ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, isla markaana weerarkaasi ay ku dhinteen dad fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah, ayaa ciidamada amniga waxaa xali saqdi dhexe u suurto gashay in weerarkaasi ay soo afjaraan, sidoo kalena ay dilaan ilaa 4 ka mid ah kooxihii hoteelka ka dagaalamayay. Hoteelka Ilid oo ah hoteel heer sare loo dhisay ayaa waxaa hadda ka muuqda burbur gan oo guddahaanba soo gaaray qaybaha kala duwan ee hoteelka, waxaana barxadda hoteelka yaala meydadka 4 ka mid ah kooxdii weerarka ku soo qaaday oo ciidamada ammaanka toogteen.
milkiilaha hoteelka ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee hoteelka ayaa waxa uu sheegay in marnababa aysan ii jibin doonin kooxaha argagixisada isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in hal meel ay ugu soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ilaahay u naxariistay dhimatay inta dhaawacna ilaahay bogsiiyo dabcan sida idin muuqataba waa nimankii deewnabadiidka ahay oo shaqadooda ay mar walba inay dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan ayaa shalay dhibtan geystay waa uun waa niman deewnabadiistay inay shacabka Soomaaliyeed nidaam jibiyaan inay mar walba uun dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed gumaystaan laakiin anigu waxaan qabaa inaan afarxan u caga cada ah oo quri ah ka 47 wadad inayna saxahay dalka Soomaaliya intan ka badan inuu afduubnaado umada Soomaaliyeed maalin walba ay ilaahay sidaan oo kale ugu maadaan waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inay iska xoreey doonaan hadii Allaah wada kala noqdo aniga dabcan waxa niyad jab gaar ah oo ugu leedahay waa ka xumaa runtii waan aad waxaan u sanayaa dhimashada iyo dhaawac ee halkan ka dhacay laakiin igama niyad jabinaysa yani mana dhacdo kasto aan kugu dhicin sideed waxaan kugu dhacdo aan ku dhinsin waxa rabaa in aad adeeg iyo ka qaado ma aha in niyad jabiyaan waana hawshii aan halkan ka haynaa waa siwadeena waa nimankii cadawga ahaa ee meesha soo weeraray dabcan waa uu caruur la qalday oo maskaxdooda la rogay nimankii waa weynay ee soo qalday caruurtan oo meedkooda meeshan taal guriyooda ay joogan ilmahooda ay dhaqanayaan ilmiyay ayuu dhaleen iskuulada iyo jaamacadda ay jiraan marka waska ayaan darro laakin waa uu ilmihiin iyo la qaldayo aragtidaadka oo qalabsan laga soo dhaadacsii dhinaca kale isbitaalada magaalada Muqdisho oo aan booqnay qarkood ayaa waxa yeelay dhaawacyo fara badan oo waxyeelay ka soo gaartay weerarkii ka dhacay hoteelka Ilaad ee magaalada Muqdisho iyadoona dhaawacyada qaar xaaladoodu ay tahay mid aad u liidatay isla markaana aan wax lagu qaban karin gudaha dalka shirka dhusamreeb 3 ayaa galinka dambe ee maanta ay caawa la filayaa in uu ka furmo magaaladaasi iyadoo wali ay diidan yihiin ka qaybgalkiisa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland liban Nuur Xasan oo dhusamreeb soo tibinta shirka u jooga ayaa warkan goorow ino soo diray in ka badan 8:40 saacadood waxa magaalada dhusamreeb caasimada dowlad goboleedka galmudug ku sugan madaxweynaha Soomaaliya inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kuwaasi oo kulamo gaar ah ay uga socdaan madaxtooyada galmudug ee dhusamreeb madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa iyagu wali iman dhusamreeb waxaana jirin saansan muujinaysa inay iimaanayaan si ay uga qayb galaan shirka dhusamreeb 3 ee lagu wado inuu ka furmo halkan mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada galmudug ayaa keenay inuu xaqiijiyo in shirkan uu furmi doono saacadaha soo socda isla markaana aan la sugi doonin furitaankiisa madaxda haatan ka maqan dhusamreeb balse waxay noo xaqiijiyeen in lagu qanci doono inay ku soo biiraan shirka madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland sidoo kale xubnahan ka tirsan madaxtooyada galmudug waxay noo sheegeen in xiriir dhanka taleefoonka ay la sameeyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani isla markaana uu Dani ka qaybgalka shirka dhusamreeb 3 shuruud uga dhigay in beesha caalamku ay ka soo qayb gasho dalabka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ee ah in shirka ay ka soo qayb gasho beesha caalamka waxa ku gacan saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shirkan hoggaaminaya waxaana xusid mudan in shirarkii kan ka horeeyay ee dhusamreeb 1 iyo dhusamreeb 2 aysan ka soo qayb gelin beesha caalamka madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo haatan dalka ka maqan ayaa ilaa hadda xog buuxda laga helin damciisa ku aadan ka soo qaybgalka shirka wada tashiga ee dhusamreeb 3 madaxweyne Axmed Madobe maalmo ka hor waxa uu qalin ku galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya lama ogaayeen uu ka soo qaybgeli doono shirkan mas'uuliyiinta ka tirsan galmudug aan wax ka weydiinana waa ay ka gaabsadeen shirka wada tashiga madaxda dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee dhusamreeb 3 caqabada ugu weyn ee wajahaya waa in dalku uusan ra'iisul wasaare lahayn madaxda haatan ka maqan dhusamreebna waxay ka qaybgalka shirkan shuruud uga dhigeen in madaxweynuhu magacaabo ra'iisul wasaare fuliyo wixii shirkan ka soo baxa liban Nuur Xasan radio kulmiye dhusamreeb howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa la ogaaday in ay qayb weyn ka yihiin shirkado qandaraaslayaal ah oo duqeymo ka fuliya goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab maslaxa Bukar Xaaji ayaa faahfaahinaya hay'adda mashruuca baahinta
dambiyada abaabulan iyo musuqmaasuqa oo magaceeda loo soo gaabiyo OCCRB oo fadhigeeda uu yahay dalka Mareykanka ayaa waxa ay soo bandhigtay xog la xiriirta in koox qandaraasley ah ay ku lug leeyihiin howlgallada taliska Africom uu ku beegsanayo madaxda iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Warbixintan ayaa lagu qeexay inay jiraan shirkado diyaaradeed oo kor duqeymaha sahmiya deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan si xog dheeraada ay u soo helaan, kadibna taliska uu ka howlgalo macluumaadka shirkadahan qandaraasleyda uu ka helo oo keliya oo xog dheeraada iyagu aysan si gaar ahaaneed u raadsan. Ilaa iyo iminka magacyada la helay ee ah shirkadaha ku diiwaan gashan magacyada qandaraaslayaasha waxaa ka mid ah Gulf Stream, L3 Harris Technologies, Ivex, Eurospace iyo shirkado kale oo waaweyn oo dhammaantood ay leeyihiin muwaadiniin u dhashay dalka Mareykanka. Qoryaasha hay'adda OCCRP ayaa dhinaca kale waxay xuseen oo ay xogtan ku xaqiijiyeen inay la xiriireen hoggaanka taliska dowladda Mareykanka ee qaaradda Afrika Africom, waxaana su'aalo la weydiiyay la shaaciyay inay uga jawaabeen inay jiraan qandaraaslayaasha la shaqeeya howlgalkooda balse aysan jirin wararka sheegaya in iyaga xogtooda ay ku weeraraan meel kasta oo ay warbixin ka keenaan. Inta badan weerarada duqeymaha ah ee ay ciidanka dowladda Mareykanka ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya waxaa hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay si joogto ah ugu eedeeyaan in dhibaato fara badan ay ka soo gaarto dad rayida. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Kenya oo soo xiganaya warkan xasaasiga ayaa sheegaya in weerarkii xerada Mandabay ee waqooyiga dalka Kenya Al-Shabaab ku qaadeen horaantii bishii Janaayo ee sanadkan lagu dilay hal askari oo militariga Mareykanka ka tirsanaa iyo laba qandaraaslayaal, waxaana ay muujinayaan oo warbaahinta Kenya ay hoosta ka xariiqayaan howlgallada Mareykanka ee Afrika gabi ahaantoodba inay aad uga dhow yihiin dad qandaraaslayaal ah oo si dhow uga faa'iida. Dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa sidoo kale qaba in duqeymaha Al-Shabaab lala beegsanayo aysan waxba soo kordhinayn loona baahan yahay xaltaa ka duwan oo howlgalka Africom ilaa iminka uusan ku howlneyn. Taiwan ayaa maanta xafiis diblomaasiyadeed waxay ka furatay magaalada Hargeysa sida uu ku soo waramayo wariyaheena Elias Cabdicali. Dawladda Taiwan ee aan helin wali aqoonsi caalami ah isla markaana kursi ku yeelan qaramada midoobay ayaa maanta xafiiskeedii diblomaasiyadeed ee ugu horeeyay ka furatay magaalada Hargeysa. Xafiiskan ayaa waxaa loo furay safiir isla markaana loo soo magacaabay bishii Abriil ee sanadkan, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Faratoon uu dalkaasi safar ku tagay. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliland ayaa safiir ka furatay dalka Taiwan, kaasi waa uu magacaawday safiir rasmi ah. Safaaradda maanta magaalada Hargeysa laga furay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta dawladda iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin xiriirka ay wada yeesheen Soomaaliland iyo Taiwan oo adduunka labadooduba ka raadinaya aqoonsi caalami ah. Dalka China ayaa aad uga xumaaday xiriirka ay wada yeesheen Soomaaliland iyo Taiwan, kaasi oo dalka Taiwan uu ka go'ay China, isla markaana safiirka Soomaaliya uu fadhiya dalka China iyo sidoo kale wasiirka u qaabilsan arrimaha Afrika dalkaasi China oo madaxweynaha Soomaaliland la kulmay waxay sheegeen inay ka xun yihiin xiriirka China isla markaana uu ka naqdo xiriirka madaxweynaha Soomaaliland la yeeshay Taiwan oo sheegtay inay ka go'day China, balse safaaradda maanta laga furay Soomaaliland ee dalkaasi Taiwan ayaa ka dhigaysa kulankii ay wada yeesheen mas'uuliyiinta ka jira China iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland mid aan waxba ka suurta gelin maadaama safaaradda ay kala hadleen hadda ay ka shaqeynayso magaalada Hargeysa. Ilyas Cabdicali, Radio Kulmiye Hargeysa. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa markii lagu eedeeyay in ay ka gaabiyeen dhismaha wadooyinka burbursan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray. اللي بان علي عثمان ابراهيم علي عيلي اهنا وزير الدوله وزاره ganacsi warshadaha dawladda goboleed Hirshabeelle ayaa sheegay in ay dawladda Soomaaliya maamulka Hirshabeelle ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladda wadooyinka deegaanada Hirshabeelle kaasoo burbur aad u xoogan uu ka muuqdo. Inta badanna mas'uuliyiinta dawladda iyo kan Hirshabeelle aysan wax ka qaban tan markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo eedeen dusha kaga tuuray mas'uuliyiinta Hirshabeelle iyo dowladda federaalka taasoo uu ku eedeeyay burburka wadada ka muuqda. Wadada burburkeeda kaliya ma ahan hadda u dhaxaysa Xamar iyo Muqdisho, waxaa burbur shantan u dhaxaysa Maaday iyo muxuu ahaayey Jowhar, shan u dhaxaysa muxuu ahaayey Maaday iyo Jalagsi,
wadadan guud ahaan waxaad moodaa in inta ay jabeen ilaa mataban ay ka dhaxmareyso inkastoo meelo badan ay maaragtay in hadda in amni darro awgeed ay maaragtay shacabka u isticmaalin haddana waxaan u leenahay dawladda federaalka muddo laba sano ku dhawaad ayaanu waxaan ka sugeynay ama ay maaragtay noo sheegeen in ugu yaraan ay ka qaban doonaan 90 km ee u dhaxaysa caasimadda Dowladda Hirshabeelle iyo caasimadda Muqdisho. Cali Cismaan Ibraahin Cali Ciile, wasiir dowladda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan ugu dambeyn ugu baaqay shacabka ku dhaqan Hirshabeelle inay isku tashi sameeyaan ayna u istaagaan sidii ay u dhisan lahaayeen wadooyinkooda. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo sacbahaada ayaa loogu dhargaa muxuu ahaayay iskaashi inaanu sameyno maamulka muxuu ahaaye degmooyinka kan gobolada iyo muxuu ahaayay heer state iyo ganacsatada iyo shacabka qeybihiisa kala duwanba in anaga lafti kayna ee aan isku day sameyno wadooyinkaas oo aan bilow fiican sameyno maanta haddii aan inta usu tagno aan contribution isku darsano waxaan ayaa maaragtay in bulshada naftikeeda ay ama dawladda ama hay'adaha wax dayaba ay ku biiri karaan ayaan maaragtay meesha ka soo bixi karo. Warkaan ka soo yeeray Cali Cismaan Ibraahin Cali Ciile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wuxuu imaanaya xilli muddooyinka lasoo dhaafay gaadiidleyda ka howlgasha gudaha magaalada Jowhar ay cabasho xooggan ka muujinayeen wadooyinka dhexmara xaafadaha magaalada Jowhar taasoo saameyn ku yeelatay roobabkii muddooyinka lasoo dhaafay da'ayay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Maadsanid Bashiir Cali Daahir. Halka warkaasi dhegaystayaalad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Hindiya ayaa ogolaatay in sanad kadib ay maanta dib u fasaxdo adeega internetka ee 4G-ga loo yaqaano, kaas oo maamulka New Delhi ay hore u xayireen. Wax ka badan 20 degmo ayaa ilaa iyo hadda si toos ah u isticmaalaya ama heli kara internetka, halka dowladuna ay sheegtay in inta hartayna saacadaha soo aada loo sii deyn doono sida lagu sheegay war qoraalaha oo ka soo baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Narendra Modi. Dowladda Hindiya ayaa gobolkan xayiraad ku soo rogtay kadib markii dhowr jeer weerar lagu qaaday ciidamada dowladda ee jooga Kashmir, taas oo ugu dambeyntii keentay in gobolka ay rabshado ka dhacaan. Gobolka Kashmir waxaa ku nool in ka badan 12 million oo qof, kuwaas oo u badan dad muslimiin ah, waxaana tiro saddex mar ah ay dowladda Pakistan waa dowladaha Pakistan iyo Hindiya ay isugu dhaceen arrimo ku saabsan gobolkan ku yaala waqooyiga dalka Hindiya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha waddanka Japan Shinzo Abe ayaa maraya baaritaan dhinaca caafimaadka kadib markii lagu arkay astaamo u eg xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 maanta Isniin, iyadoo weli dalkaasi uu ka jira xanuunkaasi. Ra-iisul wasaare Abe ayaa waxaa la filayaa in maanta gelinka dambe gurigiisa dib loogu celiyo kadib marka uu dhammaado baaritaanka caafimaad ee uu hadda ku jiro. Waxaa la tilmaamayaa in la dhigay isbitaal ay leedahay jaamacadda Tokyo University, sida ay qaar kamida helada ra'iisul wasaaraha ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Warbaahinta gudaha dalkaasi qaar ayaa ku waramaya in ilaa iyo hadda aanay si dhaba loo xaqiijin karin xanuunka rasmiga ah ee uu ka cabanayo ra'iisul wasaare Shinzo.